Akademiyadda booliska galmudug ee degmada Cadaado ayaa maanta tababar loogu xiray dufcadii koowaad oo ka mid noqonaya booliska galmudug. 200 oo askari oo 3 bilood ee la soo dhaafay tababar ku qaadanaya akademiyaddan ayaa qaatay tababar isugu jira xeerarka kala duwan ee ciidamada, waxaana ka qayb galay xiritaanka tababarkan wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada booliska galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiil ciidan. Taliyaha dugsiga tababarada booliska galmudug Gaashaanle Cabdi Maxamed Maxamuud Kadawe iyo Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe oo ah taliyaha tababarada booliska galmudug ayaa goobta ka hadlay. Siday hortiina ku cadeynayaan tababaradoodii iyo dhammaystiran ayay maanta hortiina la taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta baalka iyo maashiinna iyo xafladdiina aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan ciidankii galmudug anfici lahaa, difaacadii koowaadna ay yihiin, kuwii kalena sida aan dareemayno mar dhow soo xaroon doonaan. Dhammaan waxay u qaateen si wanaagsan, ilaahay baa mahadle waan uga mahad celinayaa macallimiintii u dhabaraadaygay dadaalkaa badan iyo jundigaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkay kusii dheeraan mayo, maanta waxay diyaar u yihiin shaqada qaranka inay gutaan, waajibaadka shaqo inay gutaan ayay u diyaarsan yihiin. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriyeeg Warsame ayaa ka mahad celiyay ciidankan lagu tababaray degmada Cadaado. Farxad iyo raynrayn ayay noo tahay saakay in halkan degmada Cadaado uu tababar ugu soo xirmo dufcadii koowaad ee loo tababaro ciidanka booliiska galmudug, oo 2 bil ka hor halkan aan tababarka ugu furnay qaybtii koowaad inay maanta tababarka soo dhamaystay aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa inay amniga iyo la dagaalanka anshaxdarada iyo mukhaalafaadka sharciga waxyaalaha ah inay qayb badan ka geysan doonaan. Taliyaha booliska galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ciidamadan ay ka mid noqdaan booliska galmudug. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa maantay oo ah bishii 27-ka Oktoobar oo 3 maalmood ka dhimantaa bishii, in difaacadii ugu horreysay ee ciidanka booliiska galmudug ahaa ay soo gebagabaystay loo soo gebagabeeyey tababarkii. Runtii waxaa mahad ballaaran oo aad aan u soo jeedinayaa macallimiintii gacanta ku hayay muddadaas iyo madaxa dugsiga iyo madaxa tababarada intaba, ayagaa si gooni ugu mahad celinaynaa, iyo tiimkii wasaaradda oo agaasimayaasha ay la shaqeynaya iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan insha allah maanta dhegaysan doonaa talada tusaalahaaga, maadaama aad adiguna nagu cusub tahay oo hadda maaragtay aad nala jaanqaadi doonta haddii alla idmo. Wasiirka wasaaradda amniga galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidankan loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka deegaanada galmudug. Hadday noqoto dhaqan xumada inaad ka hortagtaan, hadday noqoto inaad ka hortagtaan falalka xun, hadday noqoto dadka amniga ku ah muxuu ahaa dhibaatada ku ah, waxaasoo dhan adinka ayaa tababarkeedii qaatay una joogteen laydinkagana fadhiya haddii aan laydmo. Soomaaliya waa oo ogtiin xaaladda ay ku jirto, gaar ahaan galmudug xaaladeedana waa ka warqabtiin inay tahay xaalad dagaal lagu jiro. Marka xaalad dagaal lagu jirana, yacni alerti baa shidan, waa inaad dhiifoonataan, waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa cid kasta ee dhibaato ku ah deegaanka iyo dalkaba haddii aan laydmo. Akademiyaddan ayaa markii ugu horreysay waxaa tababar loogu xiray 200 oo askari, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada booliska galmudug. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado.